jeclaan lahaa inaan kelmadii raahdo u yara turjumo qoladan martida the gentleman who was here before me is Xildhibaan Nacna. He's a member of our parliament, Somaliland parliament. He's elected member of the parliament. Xildhibaan Nacna is one of those, what do you call, veteran contributors to the welfare of the Somaliland population in general. There are streets and roads that are named after him because he will start with $100 donation, speak to on the TV, tell everybody to contribute to something. So he's a guy who is known, who is a gentleman, who is known for that quality. And what he basically said, I am coming from a district that doesn't receive any water from the current water supply at all. So we are praying for the chairmen to do better in whatever they do, of course. And we are thankful for their support. And one day, hopefully, we will be, you know, enjoying bad water and clean water. Yes, hopefully. That's what he said. The elder before him is Haji Abdi. The elder before him with the red beard. He is also somebody who is highly respected in Somaliland. He is called the third person of Somaliland. That's the title that some people have given him. He is very good at giving very inspiring speeches, which everybody likes, of course. So what he said, of course, whatever chairmen do, they never leave it unfinished or uncompleted. Whatever they do, they complete it with super quality. That's what he said, of course. And now we're very happy that the chairmen are involved in the water project. We can have trust in it now. That's what he said. So basically, thank you for coming in, of course. And if I stop quoting the member of parliament and also the elder, Haji Abdi. Haji Abdi is also a member of the community mobilizers. We have five community mobilizers coming from the five different districts for Geisha. So basically, he's someone who is very resourceful, of course, with people. And of course, our contractor, our consultant, both coming from Germany, will have a very good time and are in good hands when they are working with such highly respected elders, of course. And haddana halkayga ugu imaado, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb galay. Ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta qaranka ugu sareeya, ugu horeeya madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, Engineer Faisal Cali Waraabe, iyo wafdiga sharafta badan ee inooga yimiday waddanka Jarmalka, uu hogaaminayo His Excellency, the Special Envoy of the German Chancellor for Africa, or Special Representative, uu hogaaminayo His Excellency, wakiilka ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan Afrika, oo ay ku jiraan Mr. Marius, oo ka tirsan safaaradda Nairobi ee Somaliland iyo Soomaaliya, Andreas Holcott, oo ah ninka geeska Afrika uga mas'uula bangiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaan KfW, oo ah kan maalgelinaya mashruucan bangiga KfW, iyo dabcan lacagtu ka imanaysa dowladda Jarmalka, laakiin cidda uga mas'uula dowladda Jarmalka uu yahay Hendrik, oo ka socda hay-adda GIZ, iyo Amaya, Miss Amaya, oo iyaduna ka socota wafdiga la socota, of course. Markaan intaa kaga gudbo, labada qof ee kasii horreeya ajnabiga ayaa halkan ka hadlay. Midna wuxuu ka socday shirkadda hawsha fulinaysa ee qandaraas ku guuleysatay, oo ah shirkad Jarmal ah oo caalamkao dhan ka shaqeysa, magaceedana la yidhaahdo Ludwig Pfeiffer, oo LB loo yidhaah, waa shirkadda hawsha fulinaysa. Hawsha biyaha hargeysina maaha beeb kalaata, waxaa ku jira afar kaydo waaweyn oo la dhisayo, laga dhisayo degmooyin kala duwan ee magaalada. Hadday tahay halkan mid laga dhisi doona degmada Axmed Dagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Marka waxaa ka baxaya meesha baahidii hore jirtay ahayd in biyaalkan lagu soo shubo kadib dhexda intaan la gaadhin badoo xaargeysa ay biyo badan halkaa ku sii baaba'aan, taasaa meesha ka booda. Ninka labaad lahay ee ninkii yaraa si qurux badan u labisnaa ee suudka qurux badan xinaa, Mr. Nicola, the elegant guy, isaguna wuxuu ka socdaa shirkadda hubinaysa tayada, oo ah shirkad la yidhaahdo maxaanaa Consulting Engineers Salis Gitter, oo ah CS, iyaduna waa shirkad kale oo Jarmal ah oo caalamka oo dhan ka shaqeysa mashaariicda engineeringkana ka wada shaqeeya. Marka shirkadaha inoo shaqeynaya shirkada maaha meel bannaan ka yimiday, waa shirkada caalamka soo shaqeeya, Yurub ka shaqeeya, meel walba ka shaqeeya. Shirkada waxay qabtaan lagu yaqaano weeyaan shirkadihii habeen lagu abuuri jiray ee waxay doonaan sameyn jiray maaha. Taas waxaan sheegayaa si dadku u fahmaan yaa shaqadan inoo haya. Hadday dowladda tahay roolkeedu muxuu yahay, dowladdu maamulka qeyb bay ka tahay, laakiin wax lacag iyo hadal kaloo dhex maraya dowladda
majiro waan dareensanahay dadku marka la dawladda waxa maamulaysa su'aalo badan bay isweydiyaan laakiin dawladdu qayb ay ka tahay hawshan qayb muhiimna way ka tahay laakiin cid ay noo maamulaysa waa hay'adaha jarmalka ay hawsha fulinay inakuna la xisaabtanki iyo maamulka hawsha ay naga sugeen mashruucan muxuu yahay mashruucan waa weelka hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa weelka hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa inoo suura gelin lahaa in magaaladu dhamaanteed ay hesho biyo ku filan wixii soo gaaray in si cadaalada loo qaybsado axmed dagax biyaheeda halkaa lagu shubo halkaa laga qaybiyo maxamuud haybe saasi laag degmooyin kalena saasiga gacan libaax iyo koodbuur ay ka mid yihiin 26 June marka matale marku kaydka halkan biyuhu ku soo dhacaan marka barkada laga dhisayo alhuda oo ku taala xaafadda axmed dagax ay ku sii socoto beebka u dhexeeya dhexdiisu talaal ma laha biyana kama baxayaan marka biyo halkaa gaadhaanba halkaa distribution-ka laga sameynayo marka waxaa ka baxaysa baahidii ahayd suuqa hoose ee godan ee ganacsatada ku badatay iyo ganacsiyada waaweyn ay biyaha ku hakan jireen taasaa ka baxaysa marka cadaalad baa meesha imanaysa marku systemkani guuleysto waynu ognahay mushkiladda ugu weyn ee hargeysa isku sheegay in maayna waa biyo inkastoo ay Soomaaliland ka simanto wasiirka biyuhuna uu wax badan ka odhan doono haddaba hargeysa ah meel buuro leeyo dhagaxa oo aanu garanayno dadkeenna dhulka inay aad u jecel yihiin wadooyinkii ay dhex tagayaan duruufeenu ay badan yihiin waxaanu ku dhameyn karnaa hawshan haddii iskaashi buuxa dhammaan hay'adaha dawladda ee kala duwan oo la oran waxaan wakaaladda laaqlaaqanaysa wakaaladda wadata dawladda hoose wadata cid gaar ah wadata aan dhammaantiin ka wada hawlgalno mid yar mid weyn dhammaantiin hay'adaha dawladda saas may ku fulaysaa haddii kale suuragal maaha hawshan inay fusho anoo maaray wakaaladda biyaha saala iskaashi wada shaqayn buuxa nin kastaaba inuu haashiyo inuu muujiyo lahaanshiyo iyo inay xil ka saaranta hawshan unbaynu ku fulin karnaa hawshan taasi waa mid weyn mashruucan wuxuu dhisi doonaa ilaa 150 kilomitir oo beebka loo yaqaano nooca distribution-ka ee biyaha laga qaybiyo xaafadaha dhexdooda waxaa ku jira ilaa iyo 12 kilomitir oo kiibarkadaha kala qaadaya weynaaya waxaa ku jira 4 kaydo kala duwan oo ku yaala waxaa ku jira laabkii biyaha lagu eegi lahaa tayadooda iyo treatment plant-kii iyo halkii lagu daweyn lahaa marka aan la daweyn ama dawo lagu darayo iyo laabkii biyaha analysis-keeda lagu sameyn lahaana qayb ay ka yihiin hawshan waxaa kaloo qayba siduu xusay meerka hargeysa fayadhowrkii caasimaduna qayb ay ka tahay mashruucan qaybtaas waa qaybta hore qaybta labaadna waa wasaaradda horumarinta beeraha maamusha waa carar joojinta iyo howlo badan caynkaasoo aada u muhiima iyaguna oo qayb muhiima wasiirka beeruhuna halkan u fadhiya hay-adaha jarmalku iyo dowladda jarmalku wuu ka dhawaajiyey meerka caasimadu si fiican buu u taabtay waxa weeye wixii ay qabanayaan waa wax la taaban karo waxba hubahaa tigid ku baxaa ma jiraan nimankaas haddii aynu si fiican ula shaqaynana wayna la shaqaynayaan haddii la shaqayn weynana nacnacdeena dhegaysan maayaan waad mahadsantihiin way iska tegayaan wadamo badan oo afrika ah oo buddlan ugu dambaysayna way ka dhacday hawshaas marka innaka soomaaliland waxaa looga baahan yahay shaqo nadiifa oo toosa ayaa waxaa laynooga baahan yahay taas weyn haddii aan intaa ku soo goobo hawshan biyaha oo waxaan kaloo xusi lahaa European Union-ka oo mashruuca geeddibla gacanta ku haya sanduuqa horumarinta Soomaaliland hay'adda Coca-Cola Africa Foundation oo jecel Axmed Ismaan Goyle oo iyaguna qayb ka ah inay halkan fadhiyo iyo World Bank-ka hay'adda GIZ bangiga KfW dhammaan waxay qayb ka yihiin mashruuca biyaha hargeysa laakiin mashruuca biyaha hargeysa waa qaybo kala duwan oo markay wada dhamaystirmaan biyuhu soo baxayaan biyuhuna maaha sida waxbarashada haddaan ingiliishka xoogaa barto aan ku hadli karaa laakiin boqolkiiba boqol maan baran haddaan tababar kala qaato drivinka xaafadda waan dhex waruureegi karaa laakiin maaha haddaana dhammaystirayna waxba qaban karin biyuhu marka mashruucii uu dhammaystirmo uunbay qasabadda ka soo dhacayaan soo maad garan kulley mashaakilka biyaha hargeysa dhacay ee maanta maragmadoontiina waxay qorshe hargeysa oon dhammaystirnayn in aada looga hadlay qorshaha biyaha hargeysa oon dhammaystirnayn in aada looga hadlay horta mushkilada taala hargeysa ee dad badan ama faano olaa waxani meel u dhammaanayn goormu dhammaanaya iyadoo bilow tahay in aada loogu qayliyey ayaa jirtay tay dadku dareemayaana runtii aan ka dhawaajiyo waa taas annaka wakaalad ahaan iyo hay-adaha la shaqeeya waxaa naga go-an hawshan aanu hayno inaan u gudanno si laxajacla ku jirto si wadaniyada ku jirto si daacadnima ku jirto oonu daacad ka nahay wixii karaankayaga ah runtii waxaanan ku faraxsanahay in hay-adahana la shaqeeya ay noqdaan qaar ku dhiirigeliya shaqaalaha inay shaqadooda kor u sii qaadaan ee qolada jarmalka ugu horeyso marti sharafkaanoo mar labaad u mahad celinaya halkan aan ku soo koobayaa waxaan odhan lahaa un kelmad yar wafdigii nala joogta I would like to welcome the delegation from the German government led by His Excellence Mr. Gunther Nuck, the special representative of the German Chancellor to Africa, who is coming his first time to Hargeisa, Somaliland. And for him to be doing so, to be here with us today, shows a real progress. يعني إنه وفدك إنفوي قاس إنه لا تشوفه وكيل كابون ترنوك ما تنو هالك إنه لا تشوفه لفت ذهور مر يوناك بدن أي موتشين إسا. Also a part of his delegation is the Mr. Marius, who is a member of the German Embassy in Nairobi for Somaliland and Somalia, and also Mr. Andreas Holcott,
the regional director of KFW, who maybe one day will give him a nationality of this country. Huh? Yes, absolutely. Hendrik and our respected colleagues from GIZ. GIZ, who is also working with us alongside KFW in a very valuable project. You are here today for the launch of the Hargeisa Water Supply and Basic Sanitation Project. The expectation on this project is very high. And you can see the expectation on the people. You know, be a chairman in institution is being part of this project, or the German government, chairman takes space funding this project. Confidence to our people, because they understand that Germany is very good and it's one of the world's leading powers and good at engineering, distinguishing in engineering, whatever they do, of course. So that, I would like to thank you as Hargeisa Water Agency, or as the government agency who is entrusted with this project. We would like to assure you that we do our best to make sure that this project delivers, that we respect the rule of law, transparency, accountability, and full collaboration with our partners from Germany. Of course, I understand your colleague, the members of KFW and the German embassy have briefed you that the contractor is, of course, a German company. As well, the company who is doing the supervision is a German company. So also, that is something we're very happy at. And also, we are happy that Germans are in Hargeisa and comfortable in Hargeisa, working in Hargeisa, and in our city, of course. That's also a real pressure for us. So thank you, everybody. Thank you for being here with us.